madaxweynaha soomaaliya ee wadanka iyo sharafta leh soomaaliyeed oo ah madaxweyne waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan si live ah u arkay madaxweynahayga waxaan leeyahay maxamed cabdullaahi farmaajo kusoo dhawow gaalka ee galmudug maya ma arag sawiradiisa inaad arko maahan aniga live ma arag maanta qof aad baan faraxsanahay maanta arkay madaxweynahayga waxaan leeyahay maxamed cabdullaahi farmaajo kaasoo na waligay aan arag intaan aan dhashay wax madaxa ma arag oo ka imanaya kana horaysta kana dambaysa maanta waa arkay laakiin hadda waa in qabaa inaan mar kale arag. Gabi aalad way dhamaatay soo hoo maalin waa ahaa mid qora ee ilaahay yow qaadir dowlahaadeena kheyra u yeel barqadii aan maday afar saac ma shay